Assalaamu calaykum waan salaamayaa Sheekha iyo sidoo kale dadka barnaamijka waynu ka qaadnay Sheekha wiil ayaan ismeerxadnay kadibna ur ayaan qaaday anigoo 4 bil ah ayaa reerka aan u sheegay kadibna reerkii meher labaad ayay nagu celiyeen Sheekha aniga ma ogeyn meherxadka inuu san fiicneen laakiin gadaal ayaan ka ogaaday marka oo aan baqayaa oo mar walba waxaan ka shakiyaa inaan dambi ku dhacay oo meerxadkaasi uusan sharci ahayn marka sidoo kale shaqo waxaa jirta in ur aan leeyahay marka waxaan rabaa inaan ogaado meerka keeba sax ama kii dambe oo leegu celiyay masakii hore cunuga calooshiida ku jirana muxuu xukunkiisa noqonayaa jasaakallahu khayr alcadil cabdiqaadir waan walwalsanahay mar walbana waan samaynaynaa meerxadkii ma kala dhammaadaan maalin walba qisaskan oo kaleeti iyo kuwa lamida waa ina soo maraan mana daynayaan dibna waa walwalsanahay bay dhahayaan marka maalin walbana waa laga hadlaa waa loo sheegaa meherxadku xaaraan wey meherka meherxadka ana ma ansaxo nikaax faasida wey saa darteed nikaaxii hore waxba kama jiro waa marka koowaad kii labaad haddii weligii iyo wilaayadii la maray waa sax wixii intaa ka dambeeyey wixii xiriirga ahaa reernima dhex marayna dhib ma laha wixii xilligaa ka horreeyay wixii xiriirga dhex marayna uu khaldan yahay oo xaaraan buuxo taasi waa baab hadday se sheegaysaa ay runtaa tahay oo ay moodaysay inaan ogeynin uu dembi yahay ilmahoodu xalaal wey wabillahi towfiq.